dhacdooyin la yaab leh ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliland ee lagu qabtay munaasibadda 64 guuradii ka soo wareegtay markii calanka laga taagay dhul Soomaaliyeed oo ah Soomaaliland. Dhacdooyinkaasi ayaan kula wadaagi doonaa, waa kuwa la yaab leh oo aan maangal ahayn, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliland dhacdooyinkani ay ka dhacaan, waxayna noqonayaan kuwa aad si weyn ula yaabi doonto isla markaasina aad saluugi doonto. Iyadoo lagu guda jiro xuska 64 guuradii ka soo wareegtay markii xorriyadda la qaatay, ayaa haddana markii ugu horreysay taariikhda waxaa loo gacan haadiyey gumaysi cusub iyadoo laga cararayo Soomaalida. Abwaanka Daaha Cabdigaas oo noqday dhuuni raac hore loogu xusay gabaygii digsi xagato ayaa curiyey heesta Soomaalidu la yaabtay ee ay ku luuqeynayeen fanaaniintu. Heestan amxaariga lagu ammaanayo Soomaalidana laga cararayo ayaa noqotay dhaqan cusub oo aan hore loogu arag heesaha Soomaalidu ay qaado, sidoo kalena abwaanadu ay sameeyaan. In gumaysiga amxaariga la soo dhaweeyo Soomaalina cadow lagu tilmaamo waxay noqotay arrintii ugu hadalhaynta badnayd bulshada dhexdeeda ee saacadihii ugu dambeeyey. Heestanna si weyn waxay uga markhaati kacday sida taliska Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dadka taabacsan mabda'a madaxweynuhu ay uga fogaadeen Soomaalinimadii oo ay hadda u gacan galayaan dhaqanka liita ee amxaariga iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Qodobka labaad ee la yaab kale waxa uu yahay qodobadii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kumay jirin hal qodob oo Soomaaliland dan u ah ee waxay ahayd dhaliil iyo aflagaado uu jeedinayay Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciilqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu ammaan iyo raxlayn kala duldhacay dowladda damaacida dhulkeenna iyo baddeenna ee Itoobiya, iyadoo taadhigeedana uu aflagaadeynayay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynahooda waxa kale oo uu meesha ka saarayaa dhaqanka Soomaalinimada, sinjiyadda, iyo sidoo kale wixii reer Soomaaliland ay gaarka u lahaayeen ee ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagayeen. Wuxuuna rabaa in madaxweynuhu qorshihiisu uu yahay in ummadda Itoobiyaanka uu kala meel dhigo ummadda Soomaaliyeed, amxaarina uu gacan geliyo dhulkeenna Soomaaliland. Qodobka saddexaad ee iyaduna la yaab kaleh khudbadda ku jirtay waxay tahay madaxweynahan xukunka sharci darrada ku fadhiya, sidoo kalena maalmaha kooban ay uga harsan yihiin muddo xileedkiisii, waxa uu rabaa oo uu khalkhal geliyey doorashooyinkii la filayey inay Soomaaliland ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkan. Wuxuuna faraha la galay shaqadii Komishanka Doorashooyinka Qaranka isagoo go'aamiyey in si khasab ah lagu geli doono nidaamka hubinta bo'da indhaha oo ah mashruuc uu isagu dabada ka riixayo oo uu wato. Mucaaradka ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba waxay diideen nidaamkan, balse Korneyl Biixi ayaa dantiisa ka dhaxarkay in qorshahan uu yahay habkii uu doorashooyinka ku majaxaabin lahaa ama uu ku boobi lahaa. Nidaamkan hadda uu doonayo inuu hirgeliyana isaga ayaa hore waxa uu diiday doorashadii 2017 in Soomaaliland lagu galo, isagoo gebi ahaanba kasoo horjeestay in nidaamkan bu'da indhaha ee hubinta dhinaca codbixiyaasha gebi ahaanba doorashadaasi lagu galo. Waxaanu rabaa hadda wixii uu 7 sano ka hor isagu diiday ee ah in doorashada lagu galo haddana uu dadka ku khasbo, waana arrin la yaab leh. Dhacdada afraad ee sida weyn loo hadalhayaa waxay tahay ee ka dhacday xalfadda bartankeeda. Abwaankii weynaaye Ismaaciil Jaheeye ayaa la yimi xeelad cusub oo guul wadayna, isagoo Korneylka ka codsaday inuu ka celiyo ilaaladiisa oo u diiday in abwaanku uu soo dhawaado Muuse Biixi. Waxa uu sheegay markasta oo isku dayo inuu agtiisa yimaado in ilaaladiisu ay diideyso oo aanay u ogolayn, waxa uu muuqdaa shaqsi guul wadaynaya, sidoo kalena afka ka dhowraya marka laga yimaado gabayada ammaanta ah iyo sidoo kale raxlayntan cajiibka ah. Haddana waxaa la yaab noqotay in abwaankani uu markhaati keensaday madaxtooyada bartankeeda uu dadka ugu sheegayo in 2003 Muuse Biixi Cabdi u sheegay inay saaxiib noqdaan. Qodobka shanaad ee ka mid a dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee ka dhacay madaxtooyada xalay waxay tahay Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u cunsuriyeeyey Suldaanka Beeshi Gabooye ee Soomaaliland degta.
suldaankan oo ka mid ahaa marti sharaftii korneelka isku taagay inay soo dhaweeyaan ayuu diiday inuu salaantii ka qaado halka uu gacan qaaday dhammaan odayaashii kale kaliya suldaanka ayuu salaantiisii gacanqaadka u diiday isaga oo markuu sidaa ii shaqac ugu siiyey ka leexiyey gacantii isla markaasina diiday inuu salaamo waa dhacdo cajiiba madaxweyne muuse biixi cabdina marka horeba waxaa loo yaqaanay shaqsi cusuriya oo caadifadu ku badan tahay sidoo kale naxaliga cuqdada iyo caadifada ayaa hogaamiyahan ragaajisay taas ayaa sababtay inuu suldaanka beesha gabooyey oo marar badan dhaliilay warbaahinta uga jeediyey salaanta ka qaadi waayo muuse biixi cabdi shaqsiga isqabtaan hal maalin weligii ma saamaxo waana shaqsi la yaab mudan marka loo eego hogaamiyaasha dunida soo maray daawade adigu intii aad daawatay madaxtooyada xalfaddii ka socotay maxaa kuugu la yaab badnaa halkan hoose nagula wadaag